بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحويني هرئي جمهورية الصومالية مدحويني مدانة حسن شيخ قدومي هرئي متقن بارلمانك مدانة محمد عثمان جواري قدومي هرئي بارلمانك شيخ آذن مذوبي أهنا قدوميها قلها دحي دمان حبنها بارلمانك دغنكا بعض صحافته قيبها كلا دون بلشدة كسو قيب كلا حفلة دان شرف وين إيتهاي إنان مانتا نو كراميسان كسو قيب قلكا حفلة دان لغدا فرايو هميلا قران آدي آدان نوك مهل علينا يا كسو قيب قلكينا waxaan sida gudoomiyuhu uga raaligelinta uga bixiyay kulaylka iyo daahitaanka shirka furitaankiisa oo naga daahay aan ka cudur daaranayaa ana sida uu uga cudur daatay gudoomiyaha waxaana ilaabaynin gudoomiyasha xisbiyada dhamaantood gaar ahaan Fawziyo iyo Maxamed Cumar Caymow oo runtii halkan kelimo qiimo leh ka soo jeediyay intaas markii aan ka gudbo waxaan u maleynaa in dadkii iga horreeyay dhamaantood ay tilmaameen geedi socodka dowladnimada meesha uu ka soo bilaawday caqabaadkii la soo maray meesha la maraayo hadda anaga dhamaanteen inuu waajib na saaran yahay in aan diiradda saarno ka fikirno tilaab kasta oo aan qaadayno maxaa yeelay xilliga aan ku jirno ayaa wuxuu dalbanayaa inaan u dhaqaaqno jihada saxan sababta sidaas aas u leeyahay waxay tahay waxaa la soo maray 22 sano oo xukun military ah waxaa la soo maray dhowr 22 sano oo dagaal sokeeya ah waxaa la soo maray malaha 10 sano oo dawlad ku meel gaar ah maanta waxaa noo dhisan dawladdi labaad markii laga baxay ku meel gaarka marka waa inaan isweydiinaa xaggeen soo gaarnay meesha aan joogno waa xaggee jawaabta ay u badan tahay inay qofka mas'uulka u soo degdegto waa dalkan wuxuu u baahan yahay axsaab siyaasadeed afkaar siyaasadeed oo cusub oo ka gudbisa marxaladda 4.5 ama 5 baad arabta leh in dadku u gudbaan afkaar siyaasadeed iyo mabaadi inay u gudbaan oo qabiilku oo ku haro qaraabanimo laakiin dadku waa isku raacaan aragti siyaasadeed iyo mabaadi siyaasadeed waxaan aaminsanahay inay u tahay dalka arrin wanaagsan walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh iyo walaalkay Jawaari aad ay uga hadleen waxaan dhihi karnaa maanta dadka Soomaaliyeed waa laga yaabaa dad badan inay ka haystaan in xaalad xun ay ku jiraan laakiin aniga waxaan aaminsanahay cagsigeeda waxaan u aaminsanahay waxa waaye garaadka bislaaday ee dadka Soomaaliyeed ayaa wuxuu muujinayaa meesha ay marayaan dadku marka inaan isnaqdino oon wax iska sheegno oon istoosino si dalku hor u kaco waxa kaliya oo ku imaan karto waa xisaabta siyaasiga qofkii dawladihii la soo dhaafay xilka qabtay oo contribution ka geystay waxaan aaminsanahay waa qofka ugu laxajacaylka badanna dawladdu inay soo socoto maxaa yeelay waqtiga ka galay xoolaha ka galay waxaa laga yaabaa saaxiiba inay uga dhinteen qaraabo inay uga dhinteen inuu dabada ku dhiga ma dhici karto laakiin haddana qofku waa siyaasi waxba uma muuqan kara waxaa muuqna marka xaggee ku gudbinaynaa waxaan ku gudbinaynaa xisaabta siyaasiga dhexdooda waxaan u gudbinaynaa si positive oo dalka dhisaysa kor u qaadaysa maqaamka qofka Soomaaliga muujinaysa in la ilaaliyo ama dadku ka midaysan in la ilaaliyo xuquuqda ama islaamiga ah ama qofka muwaadinka uu leeyahay
maanta dadka Soomaaliyeed maalina uga basil yihiin dowladnimo aniga ma soo arkin. Waa loo basil yahay dowladnimo, maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay inaan la nimaado, hab afkaarteenna aanu aruurinno oo aanu meel gaarsiino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka meeshan jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale in badan oo ka mid a fursad wuxuu u siiyey inay saameyn ku yeelan karaan siyaasadda, codkooda in la maqli karo. Ka fikir 12 milyan in mise fursad u heli karta codkooda in la maqlo, waxaan aaminsanahay in kooban. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah inaan ka fikirno qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo. Waxaan hubaa inaan wada xasuusanno 1990-kii ilaa hadda dadaa xero qaxooti ku jira oo fadhiya, kuwa lagu dhalay, kuwa kalaa lagu dhalay, mas-uuliyadda yaa iska leh. Mas-uuliyadda waxaa iska leh qofka Soomaaliga ee maanta tala biiri kara. Waxaa laga soo sheekeeyey axsaabta siyaasadeed meelaha ay soo mareen iyo meesha ay ku istaageen bilowgaana cusub. Runtii sharaf weyn ee ii taa maanta inaan ka mid ahay xisbiyada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu habboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan. Waxay suurtagelinaysaa dad kala duwan, afkaar kala duwan, da' kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaayo. Nooma suuragelin xilligan ka hor walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh aadaan uga mahad celinayaa runtii xisbigan intii aan wadnay waxau ila garab taagnay dhiirigelin aan joogto lahayn. Inuu maanta ka soo qayb galayna waa uga mahad celinayaa. Sidaas oo kale walaalkay guddoomiye Jawaari oo aan hubo nin khabiira aqoon u leh arrimaha xisaabta, arrimaha sharciyada, sidaas oo kale wuxuu ila garab taagnay ama xisbiga la garab taagnay talo iyo toosin iyo dardaaran. Waa uga mahad celinaa mar kale inuu ka soo qayb galo xafladda. Walaalkay Shii Aadan yacnii runtii xisbigan wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn. Waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan u fikiri karaan, laakiin anigu waa la soo shaqeeyey. Intii aan la shaqaynayay guddoomiye baarlamaan oo ka hambalsan oo ka aragti og qarannimada Soomaaliya iyo maslaxada qaranka ima soo marin. Waa ku mahadsan yahay maanta inuu aqbalay inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo odayaasha gabdhaha xisbigan waqti badan ku soo bixiyey. Aniga waxaan ahay qofka ugu dadaalka yar ee waqti geliyey wiilal iyo gabdha halkaas u fariistay, ayagaa halkan soo gaarsiiyey guddoomiye Salaamaal iyo saaxiibadiisa aada u mahadsantiin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan wada ognahay xisbi maalin kuma soo dhammaystirmo. Waxaa lagama maarmaan ah in tallaabooyin isdabajooga la qaado. Waxaa noo bilaabatay marxalad cusub oo dhismaha xisbiga u galay xilliga kumeelgaarka ee laydiin sheegay ee 6 bilood ah. Waxaan rabnaa in lagu diyaariyo shuruucdii lagu dhammaystiro, lagu diyaariyo golooyinkiisa kala duwanaay, shirweynihiisii oo qabsoomo si rasmi ah noogu dhisto insha allahu tabaaraka wa tacaala. Raaliga hada aniga hadda kulalku maanta ima daro meel qabo baan ka imidanay.
mararka qaar waxaan is weydiinaa maxaa dowladnimada Soomaaliya u hana qaadi laada haddaysan jirin axsaab siyaasadeed, haddaysan jirin afkaar kala duwan oo tan la isbarbar dhigo la bisleeyo dowladnimada lagu dhiso meelna lama gaari karo. Marka waxaan aaminsanahay marxaladan sida walaalkay madaxweyne Xasan uu ka dhawaatiyey inay tahay marxalad muhiima oo muhiimima dadka Soomaaliyeed meesha dowladnimadu ay ka unkamayso. Waxaan rabnaa inay axsaab noqoto. Waxay ka unkami jirtay qabiil, qabiilku waa waxaan u dhalanay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaan rabnaa inay kala duwanaadaan afkaarta siyaasadeed ee qofku uu aaminsan yahay iyo haybtiisa, taasoo aan rajaynayno inay na gaarso waxa aan wada jecelnahay oo ah dowlad sharci ku dhisan, sharciga ixtiraamta, ka shaqaysa karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, ka shaqaynaysa horumarka dalka inay noo dhisanto. Xilkan ciddii Ilaahay u qoraa helaysa, laakiin dadka waxaa wada deeqa nabad, waxaa wada deeqa cadaalad, waxaa wada deeqa inay ra'yigooda gudbi karaan si xur ah oo nabada. Waxaan rabaa laba mithaal inaan soo qaato. Waagii lay doortay dhowr aayadaa madaxaygu ku dhigtay oo aan ka dhigtay fikirkayga siyaasiga inay bees u noqoto. Waxaa kaloon aad u xasuustay Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam markii carabtu ay dhisaayeen kacbada, waa duntay biyaa galay, waa duntay, dibaa loo dhisay. Waxay isku qabteen xajarul aswadka, yaa saaraaya meesha la saaraayo, waa lay fahmaan umalaynaa. Maxaa yeelay waxay u arkaayeen sharaf. Arrintii waa adkaatay, waxay ku dhawaatay in laysku dilo. Nin odaya oo caaqil ahaa yidhi warbana joojiya, wuxuu yidhi ka warrama albaabka hebel, qofka ka soo gala haddaan u dhiibanno. Waxay dhaheen waa ogolna. Qofka ka soo galay waa malay kartiinaan u malaynaa, waxa uu ahay Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Markuu soo galo waxay dhaheen kulligeenna waa aqbalnay. Qisadu marka waa meeshaan hadda soo socoto. Nabi Muxamed muxuu sameeyey? Ma asagaa dhagaxi qaado meesha saaray, mase wax kaleu sameeyey? Go'iisoo fidiyey, dhagaxii oo dhexda ka dhigay, kulli geesaha laga qabtoo dhan. Limaada sharafka in la wada qaato? Waxaan u malaynaa in la fahmay risaaladaas. Dowladnimada waxaan rabnaa sharafkeeda inaan wada ilaalinno. Mid la doortay oo xil haya, mid xil ka tegay, mid aan xil qaban weligiis, waxaan rabnaa inaan dareenno inaan leenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo aayadaha waa usoo noqodoonaa ma ilaabin. Waxa maanta annaga aan raadinayno kun sano ka hor dadaa haysa, hal yucqal haada? Annaga hadda waxaan raadinayno dowlad dimuqraadi ah kun sano ka hor dadaa haysa. Dadka meeshaan fadhiya ee dadka Soomaaliyeed, inta qof oo fursad u heshay inay tagto dal dimuqraadi ah caraday ka badan tahay. Afartameeyadii iyo kontomeeyadii qof diba tegay waa nagu yaraay, qof ka soo baxay jaamacad waa nagu yaraay, raggii qarankan soo aasaasay iyo gabdhihiiba waxay ogolaadeen afartii sanaba in la isdoorto. Maanta inteena badan shahaado jaamacadadan sidanaa intaas oo dalaan soo booqanay, haddana mararka qaar waxaa isleedahay garaadkeennu ma gaarsiisan yahay meeshii raggaas uu gaarsiisnaay, mase waa ka hooseeya.
qarannimadan dhiig badanaa u soo daatay, xoolo badanaa lagu soo bixiyey, habeenno badanaa loo soo jeeday. Anigu ma lihi, adigu ma lihi, Soomaaliya wada leh. Meesha nooga aadan inaan buuxina loo baahan yahay. Waxaan ognahay maanta oo aan la iska indhatiri karin in caqabaad ay jiraan dowladnimada hortaagan. Intaanaan caqabaadkaas hore u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan idhaah. Waxaan u malaynaa doorashadii la soo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday inaanan dowladda wax ka sheegaynin. Ballantii waa ku taaganahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda xisbigan hogaaminaa oon rabaa fikirkiisa inaan idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko. Warkaas macna ma samaynaa? Okay. Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aad fiiriso amniga xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waay. Waa inaan ka hadalnaa. Uga mahadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno. Waa ognaha culayska yaalla. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna. Haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'aasasaadka dowladda ama institutionada ama hay-adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo, oo waxaa ku rajaysgaraysan ay yihiin 20 sano kor oo wax ahaay. Waxaan u baahannahay inaan dib u update garayno, xaaladda aan joogno qiimayno, ka fikirno maxaa ummadda Soomaaliyeed dan waa. Qof kastoo maanta xil loo dhiibo waxaa la saaray mas-uul, waxaa la saaray culays, waxaa la qaban karana waa kooban yihiin, xaqiiqo waay. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda, waana wax fiican. Waxaan aaminsana waa wax u baahan inaan dhiirigelino. Xuquuqda dadka, diinta Islaamkana waa damaanad qaaday, dastuurka noo yaalla waa damaanad qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan ilaalino qof walboo naga mida ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaato ku dhacdo, dad inay dhibaato ku dhacdo, inaad tiraayo ma khuseeyo. Waa ku khuseeyaa. Haddaadan meeshaas uga hortagina waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada. Cadli wax ka weyn ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu raadinayo waa cadaalad. Kuraasta waa kooban tahay, inta helaysana waa kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Baaqeennu marka wuxuu yahay, maadaama xaaladan lagu jiro la rabo doorasho in la aado 2020-ka, sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa ugu horeeya? Dastuurka in la dhammaysto. Waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado, nidaam xaqa, cadaalada la iska wada arki karo, lagu qanacsan yahay, konflikti aan keenin uu noqdo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa
inaan isniraahdo maxaa loo dadejinaa. Waxaa loo dadejinaa caddaan la'aanta habka doorashadu u dhacaysa iyo waqtigeeda waxay daciifinaysaa hay-adaha dowladda. Marka dowladda iyo dadka kale oo siyaasadda inay ka qayb qaataan raba iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u fiican xilli hore inay waxaanu caddaadaan okay, yaa ka shaqaynaya? Waxaa ugu horreeya dowladda, xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Sababtuna dastuurkan waa ku meel gaar legitimate wuxuu ku heli karaa inuu helo qitaac waasica oo ka qayb qaata oo input geliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago kala baxsanaanta hay-adaha dastuuriga oo ka dhawaajiya walaalkay guddoomiye Jawaari hay-adda baarlamaanka iyo garsoorka iyo fulintu inay kala baxsanaadaan. Waa wax hore loogu soo gubtay, waa wax la wada arkay. Maanta uma baahnin hay-aduhu inay hal meel ku aruuraan. Waxaan u baahannahay hay-ad kasta in awood loo siiyo shaqadii loo xil saaray oo si saxa u gudato. Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filay iyo wax lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aa ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa maxal dhab ahaa, mase waa xal mashaakil soo abuuraya. Ururada bulshada walaalkii uu hadlayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, ani waxaan isleebaa codsi aan laga gudbi karin. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannaa istaraatiijiyadaas diba loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta, ninka xagga fadhiyo Sharif Shiiquna xildhibaanka ah isagoo 70 jir habeeni maalin uu shaqaynayo waagii aan joognay, ilaa shabaab meeshaan laga saaro afgooya isla tagnay waa lagu guulaystay. Hay-adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa, dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqannaa shabaab aa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho shabaab canshuur ka qaadanaya anuu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay-adaha ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo, dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano. Gacan ku siino dowladda wixii karaankeena. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay hay-adaha sharciga, sharci dejinta. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaa waayeen gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno say u wada shaqayn lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto, nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raaco. Aniga waa ogtii waxaan ka imida maxkamada Islaamiga. Maxkamada Islaamiga ra'yigooda wuxuu ahaay federaal dalka uma fiicno, anaana ku hogaaminayo. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay waxaan ku heshiinay si horta dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii
federaalka haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho maya okay intaas wax ka duwan hadday jiraan ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego dheeraa maya doorasho suurtagal ma aha sababkan iyo sababkaanaa jira raalli ahaada inaan fahmnaan rabnaa ku taragalno waxaan rabnaa marka inaan xoojino wadahadalkii ka bilowday garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen madaxweyne cabdullaahi farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadalada dib ay usoo laabtaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno isu soo dhowayntooda iyo horusocodkooda maanta waxaan samayn karnaa taariikh waxaan samayn karnaa ummad mathal la qaata ummad tusaale loo soo qaato oo burbur iyo meesha ugu fiican gaari karta laakiin taas waxay u baahan tahay inaan ku dhiiranno xalka inaan is-aqbalno inaan ka wada shaqayno danta qaranka dalkan qof kastoo soomaaliya waxaa ku filan inuu nabad yahay cadaaladna uu helaayo soo sidaas maah taas waa wax la gaari karo cadaalad darro waa ku soo gubannay ma rabno inaan dib ugu laabanno dowladda waxaan karankeedahay maalinna kuma eedayn laakiin waxaan rabnaa waxaa karaankeeda ah inay la hadasho maamul goboleedyada ma karaankeeda mase karankeeda maa karankeeda wa waxay u baahan tahay lamaar waraan wada hadalnay kaalaya marka meeshuna waa kulushahay waxaan u malaynaa marxaladuna waxay dalbanaya wax badan in la sheego se ayla tahay maamaayada aad uma aqaano laakiin hal arrina ay ugu soo dhacayso oo aadan jeclayn inay dhacdo nin reer baadiyaa waxaa ka dhumay rati miyaa mase waa nirga ma aqaano marka meelay ka laaxatay waa dabagalay waa dabagalay waa dabagalay wuxuu u tegay neefkii oo libaax dishay oo dhintay waa soo laabtay wuxuu ihi inta markay ka leexaysay yacrabtuu qarankan ani waxaan aaminsanaa maanta yaca uu baahan yahay shalay annagoo joognoo korkaana ku dumay waqhtiyaa lagu baxshay dad badanoo qaaliyaan ku weyna mase waa beentay abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaa ilaalino see ku ilaalinaya waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan billatii hiya axsan aayadihii aan rabay inaa idiin sheego waxaa ka mid ah walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac billatii hiya axsan ani waxaan rabaa taas inaan mabda' ka dhiganno laakiin xaqa inaa sheegto waa ku khasbanta xaqa inaa sheegto waa ku khasbanta calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladdiisa waa aragteen maamul goboleedadii xaaladooda waa aragteen wadahadalladii mataqaanaa walaalaheenna reera somalilan meesha u gaaraan waa aragteen dariskii waa aragteen xaaladeeda inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa dowladda waxaa la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna iga raalli ahaada arrin dhacday aan rabaa inaa idinkaga sheekeeyo oo anigi madaxweyne xasan dhex marta waagii aan joognay garowe xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido marka gaaran ula baxay waxaa yidhi warheedhe adiga waxaad leeyahay dowladda ridaysaa bal maxaa jiray isheeg wuxuuhi xaashaa lilah waxba kama jiraan haye cabaaraan sheekaysanay gacantaan ka qabtay madaxweyne farmaajo aan u geeyey waa kana waxaa yidhi madaxweyne ninkan wixii lagu xamanayo been waaye labadaada sane inaad dhammaysato ogol yahay laakiin wuxuu rabaa konsenkiisa inaad dhegaysato wuxuu dhaha waa aqbalay
waan ballamee la isma arkan ilaa hadda. Maya meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daashee sheeko kale aad kaga sheekaynaa, raalli iga ahaadaana madaxda marka qofka soomaaliga la doorto jinni ayaa ku dhaca, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaa anaa lay doortay maxay rabaan dadku, war fadhiistaa Muuse. Laakiin muddo haddaa joogto waxaa arkaysaa qofka ugu daciifsanaad maxaa yeelay culays kasta uu ku saaran yahay. Marka waxaa rabnaa dowladda waqti fiicanaa soo maray wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana soo saas maa. Waxaa rabnaa dadka intalada loo furo ay dhiiriyaan iyaguna, ilaan qarankan waa qarankeen. Taas xaggaasa uga gudbaya. Waxaa u maleynaa dowladda intaas waa ku filanta. Meel kalaa rabaa inaa aado dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacayaa jira. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis, qarandumis minis qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaaladdan ba inaana u laabanin halkaas ay ku joogsato. Qofku waa dhalini karaa, wax mushkila ma leh. Laakiin eray qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaano. Nagoo dhana isu baahan ahlaan nahay, meeshaana ilaahay la dejiyey, ummada aan shaqo isku lahay inaa wada nool, inaa wada noolaan weyno annagoo intaan isku ah doqonnima inagu tahay. Marka waxaan rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo aan ka khatar yareeye social media. Social media waa wasiilo fiican oo fikirka lagu gudbin karo, laakiin si khaldan haddii loo isticmaalo waa khatar ayada. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay-adooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud ma leh, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan inay soo gelinayaan. Ayadana waxaan rabaa dhalinyarada inay aada uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna ummaddeenna isu soo dhawaynteeda aan ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo xisbiga uu maskaxda ku haayo oo ay ugu horeyso dalka waxay u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo la ysku cafiyo, gacmaha la ysku qabsada inay ka dhalato. Waxaan rabaa abiilkaas dowladda ugu horeysa ujeedinaa maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaadiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meesha ay ka daawoobi weysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay aniga waxaan aaminsanahay haddii inta gogol loo dhigo soomaalida laba sana socota, hadday rabto wadahadal la samayn lahay oo laysu sheegi lahay waxa laga guurayo iyo waxa loo guurayo, qarankeennu maanta saan ma ahaadeen. Ilaa hadda waa u baahannahay dib u heshiisiinadeed hore waa fiicnaayeen, laakiin waxay ahaayeen emergency. Waxaan rabnaa midaan emergency ahayn, kuraas lagu qaybsanaynin, laysku cafinaayo, laysku calool xaaranaayo, oo odayaasha jawaari oo kale ay noo hoggaaminayaan in la sameeyaan u baahan. Waxaan u baahannahay sidaas oo kale dowladnimada aan rabno inaan ka wada hadalno. Mid waxuu rabaa federaal, mid waxuu rabaa wax kale, calooshaana lagu hayaa in bannaanka lasoo dhigo. Madaxda aan ka mid ahay marka la doorto, dee haddii la doorto waxay yidhaahdaan khalaas sheekadu waa dhammaatay, warkayga maqla, in mas-uuliyaadka la qoro, maxaad xuquuq leedahay, maxaa waajibaad leedahay. Madaxweynaha ka bilaabo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, maxkamaddii sare, yacni waxaan la soconaa aan ka aamusitaas. Maanta waxa aan wajahayno, waxaan waajahaynaa cadow gudaheenna ku jiro annaga noo egoo diin la qalluuciyo in lagu dilaayo. Daa annagii kala daadsannahay
مدمان قرب سوق إيمان عيا وحن ربع قلب كأبد بينه نعلو وح ليش جاي إن ذلك أبارك جيران إلهي سبحانه وتعالى وحوي دسر النارو نحرس لأنه نسيو وحرم نادتك الصومالية مال جوجان إلى قرب باللبان مركز أنت كذب أنت عن أرض لهين عن هرأو ديار قرونو محنكو إلى أرد بلشد وحرمها سكفت فرعونينا دوركو لها قاتانو دولة إيا سياسيين إيا محنكو إلى مامل قبلتنا قعانا كاكيستانو سيقار وحان ربائنا عدس وجيديو داتك جوغة ديبادا أما مرك قار لإلى دياس مرا إنا متقانا كاقيب قاتانا هوشا إنا نؤكد من قرمانو داتك ولا لهينا وحي أن نكف اللين إن كفكر نصدي له إلهي أدي هذا وما سنتهم شرفا يتامان تاينا إذا نكسوا قبل حفلة أدي هذا وما سنتهم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.